agabkan oo isugu jiro qalab xafiiseed iyo kuraasta fadhiga ardayda ayaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle iyo agaasimaha fulinta dalada waxbarashada FBNS ay ku wareejiyeen iskuulada waxbarasho ee magaalada Baladweyne. Dalada FBNS oo ka mid ah daladaha waxbarasho ee ugu waaweyn Soomaaliya ayaa si gooni ah ugu jawaabtay baahida iskuulada kadib fatahaadii burburisay qalab xafiiseedka iyo dhismaha iskuulada magaalada Baladweyne. Wakiilka FBNS dowlad goboleedka Hirshabeelle al-Ustaad Maxamed Cismaan Mucow iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen Cismaan Cali ayaa u mahad celiyay dalada waxbarashada ee FBNS. Dalada FBNS oo ka jawaabaysa dhibaatooyinkii iskuulaadka gaaray, iskuulaadka qaar in xafiisyadii maartay dhibaato ay ka gaartay oo qalab xafiiseedkii oo dhanba, miisaskii iyo kuraastii iyo armaajadii marfashkii yaalay wixii dhan maartay ay biyihii markay taabteen wixii dhan wada daateen. Iskuulaadka marka qaarkoodna hadba waxaan ku qiimeynaynay baahida iskuulka haysato. Iskuulka asagaan weydiinaynay, baahiyuhu waa farbadayin. Runtii meesha hadda laga bilaabo, runtii maamulka gobolka, anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa meesha laga bilaabay. Maxaa yeelay iskuulkaana laga bilaabay jaamacad hadda maanta aan joogno, waana sida hadda la sheegay iskuulka xafad kuushin ku yaalaa, gaar ahaan Kutiimba waa meelaha oo ugu saameynta badan markii yiraahdo fatahaad Shabeelle. Agaasimaha fulinta dalada waxbarashada ee FBNS Cabdirasaaq Maxamed Shiic Cabdullaahi iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle ayaa maamulka iskuulada kala hadlay in dadaallo adag ay kaga jirto dalada waxbarashada ee FBNS oo kuurgalida xaaladaha ku soo cusboonaada iskuulada waxbarasho ee Soomaaliya. Laakiin dalada waxbarashada ee FBNS iyadoo culayskaasi ka duuleysa dhacay, si walaalahooda ku nool magaalada Baladweyne ay ugu muujiso ugu yaraan inay yihiin dad walaalahooda ay og yihiin oo qalbiyadooda ku nool, intaas ayuu ahaa ujeedka maanta aan u nimaanay. Magaaladan hadda aan joogno ee Baladweyne waa magaalo aad iyo aad u ballaaran, iskuullo aad u badan ay ku yaalaan. Iskuulladaasi badankoodana waxa weeye dalada waxbarashada FBNS ay gacanta ku hayso. Marka anoo ka jawaabayo codsiga daladaas iyo mas-uuliyiinteeda oo rag aad iyo aad qaali u ah ayaan horta ku imiday booqashadan si aan u dhiirigeliyo qof kasta ee Soomaaliyeed iyo qof kasta iyo hay-ad kasta oo wax ku biirinaysa waxbarashada. Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baladweyne.